cadceed eebba soo diray celilmaysa sacabaduye. Taa waxaa la caynayaa nin casiis jeclaaday shacabkuna ciseeyaan caada qaate kuma dhaco inuu sii caburiyaa caynaanka hay ebed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta haddii la yidhaaho waxaan ka hadlayaa anigoo ah afhayeenkii shacabka Soomaaliyeed waxqabadkii ay inoo qabteen dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga oo aan la soo koobi karin wax noola midna aysan jirin. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii 15-kii Juulaay 2016-kii revolution-kii dhicisoobay oo la damacsanaa in lagu afgambiyo dowladda hanaqaaday ee walaalaha aan nahay ee hanaqaadkeedii ay uga faa'iidaysay wadamo badan oo Afrikaana iyo kuwa Muslimiina ay uga faa'iidaysay iyo kuwa kale oo cadaana oo reer galbeeda. Ma aha wadcigan wadci la ilaawi karo, waayo waxa ayaga annaga oo dhulka naalno ayay uu madaxweynihii iyo reerkiisii oo dhan iyo ciyaalkii ayuu inoo yimid 2011-kii xilligii abaaraha, iyadoo wax ku soo dhac la waayey inay noo yimaadaan oo la yidhi meesha waa meel balaayi halagaleen, waa meel dagaal uun ka socdo. Markaasaa la ogaaday in meeshii nabad ay tahay, in meeshii samafal lagu bixin karo, in meeshii ay tahay meel muxuu ahaa wixii laga sheegayey aysan oolin. Marka ahmiyadda waxa waaye inaan in yar tarto. Maalintaas afgambigii ay la damceen oo hirgeli waayey. Marka waxaa nidhi annagoo ka hadlaya afgambigaasi, cadceed soo baxday wey, cadceed eebba soo diray celilmaysa sacabaduye. Taa waxaa la caynayaa nin casiis jeclaaday shacabkuna ciseeyaan caada qaate kuma dhaco inuu sii caburiyaa caynaanka hay ebed. Hadde waxa weeye eray kaliya kuma aanan waxayne qiraabtaasi waa ka oo yacni qoraxdaa soo baxday ayuu u yahay dadka dulman oo dhan, caalamka dulman ayuu u yahay qoraxdaa soo baxday. Waa ninka haddana Islaamka aad iyo aad u maaragtay ugu ololeeya, waa ninka Falastiiniyiinta aad ugu ololeeyey ee dhibaatooyinkii loo geystay iyo xilliyadii isbedelayay dhan ka hadlay, iyadoo nin kaloo ka hadlay aan la arag. Hase yeeshee asaga af kaliya kuma ekaado, haddana gacanta wuu ka taageeraa umumyada dulman oo dhan wuu taageeraa. Sidaad ku aragteen, waddamada Islaamka keliya ma ah, xataa waddamo aan Islaam ahayn wuu taageeraa. Marka waxaan ugu talagalnay slogankan inuu maaragtay haddii alla kuuraya waa taa gacmaha sacbada, asaga waa cadceeda waa isku dhex jiro, waa sunshinka dhexdeeda ku dhex jira, caalamka wuu ifayaa. Gacmaha hoosena waa kuwaasa waxaa raba imberiyaalada caalamka iyo dadkii inqilaabka ku sameynayay qoraxdaas ayay rabaan inay ku celshaan sacbada. Qoraxduna sacba ma celiso, waa sida aan ku tilmaamayay tiraabtii hadda ku tilmaamayay oo saasi usoo dhaafeen.
waxaan aad ugu hambalyaynayaa shacabka Turkiga ee geesiyiinta ah ee fahmahaya qofkii wax u galay iyo qofkii aan waxba u gelin, kala garanaya. Waad ogsoontihiin xilka waqtiga uu qabtay iyo maanta xaggee Turkiya maraysaa. Turkiya waxay maraysaa meel ay maaragtay ay aad uga naxaan kuwii adduunyada ku amartaaglay jiray, ay yidhaahdaan awooddaani waa awood aan loo babacdhigi karaynin. Waxaan idin xasuusinayaa, ma aha Turkiya marka keliya ay noqdeen inay caalamka wax ka hogaamiyaan. Hadda kahor ayay hogaaminayeen oo maamulkeeda caalamka aad maaragtay u saydareeyey, maantana waa taa. Laakiin maxay doonayaan nimanka ka soo horjeeda habeen iyo maalin u tashanaya waxyeelaynta shacabka Turkiga ah si ay u damiyaan nuurkaas? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walahuma tuma nuuruhu walow karaha alkaafiruun, tan si kastaba ha u karhaanu, yaa nuurkaana waa kaamil noqonayaa insha allahu tacaala. Annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waan taageeraynaa hiili iyo hoo afhayeenka shacabka Soomaaliyeed. Shacabkana waa inala qabaa. Sidaas awgeed, maanta waa maalin annaga keliya, Turkiya keliya ma aha waxa ay u gaar tahay, waa maalin noo wada badbaaday, kartideenni noo badbaaday, ilbaxnimadeenni noo badbaaday, walaalahayna inoo badbaadeen. Hadday ayagu badbaadi lahayn, annagana ma badbaadeen. Insha allahu tacaala, waan idin garab taaganaa. Shacabka Soomaaliyeed waa idin garab taagan yahay, ayagoo shacaba, anigoo afhayeenkoodiya. Waxaan idin rajaynayaa wanaag aad u ballaaran. Turkiya wax badan bay qabteen. Waxaa ka mid ah waaka isbitaaladii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah haddii alla ku run yahay waddooyinkii ay inoo dhiseen, barnaamijkii muxuu ahaa ee nalalkii ifahayey ay noo sameeyeen. Yaa haddii alla ku run yahay, waxaa ka mid ah dekadii ay noo habeeyeen, airborkii bay noo habeeyeen. Waxaa ka mid ah xaruntii tababarka ciidamada Soomaaliya ay u sameeyeen. Ma soo koobi karno halkaa wax ku yaala iyo waxyaabo kale. Yaa aabbihii hogaaminayay waa kaa, waa Erdogan wey. Marka alxamdulillaah, waa oday inagu na wada matela oo aan raacsanahay. Marka wax yaran tix yaroo kalena waa aan ku sii darayaa haddii alla yidhaahdo. Anoo ka hadlaya kuwa shacabka, xataa kuwa na soo maray, iyo sida Soomaalida naftirkooda aan maaragtay haddii alla ku run yahay tiraab yar ay ka mid tahay, aan wax uu sheegayo. Aadanuhu mushkiladu mukushuu isaga eg yahay waaba kala eyni, mid baa u nool aqaluu dhistiyo inamuu aroostaaye, midaa aayar dhaama oo akhriya wadciga iman kaahe, oo weliba mas-uul ahoo ummad hoggaanshaahe oo aan wax qaban wixii loo xigmaday oo u ololeynaayey.
aan ooyo haddaan loo maxkamadayn. Wuxuu uun ku jowrfalaye inaan laga abaaldhicin hadduu wanaag ibiyo doorkiiye. Ordogan waa adeegihii Islaamku eebba soo diraye, waa ilays noobaxahayoon ku uursannahaye, waa aamin aragti dheer oo isxaan badane ee eebbow ibliiskiyo ka owd iyo ehelkan wax garane, waa aarkii adduunyada ee aan ku aflaxaynaaye. Marka intaa waxaan ku sagootinaynaa maalinta awoodda, maalinta xuska weyn oo Turkiga ku weyn, oo innaga Soomaali ahaan nagu weyn, shacabka Soomaalidana ku weyn, oo aan afhayeenku ahay. Waxaan rajaynayaa inay sanadkiisa dambe baraare iyo barwaaqo iyo horumar weyn inay gaaraan haddii Alla yidhaaho. Waxaana u rajaynayaa cadowgooda cagta ka hoos Ilaahay inuu ka dhigo, ayaan u rajaynayaa. Waxaa kale aan ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan u sheegayaa isku duubni, tafaraaruq inaysan noqon, ay wax hadda noqdaan, waxa wa dadku wax ku taraan, waxna ku noqdaan mid ayagoo ah. Dadkii soo dadaalay, dhalinyaradii SWS way soo dadaaleen, qarannimo ayay unkeen. Nimanka dhalinyarada ee ana way dadaaleen oo reer Turkiya qarannimo weyn ayay unkeen oo lala yaabo. Marka Soomaalideena ama mas-uuliyadahayna waa inay namuudaj ka dhigtaan, tusaale dadka sidii wuxoodii loogu ilaaliyey, sidii qarannimadii iyo agabkii ay lahaayeen loogu ilaaliyey oo loona horumariyey, dhaqaalihii loo dhisay oo tiknoolojiyadii loo dhisay. Laakiin inay isficlaan oo reer hebel iyo reer hebel maanta yidhaahdaan waa adduunyada wixii gadaal noo dhigay, inaan ku xorowno arrinkaa isaga ah, ninka walaalkayna ee wax abyi kara inaan taageero. Hadda wiilal dhalinyaraa oo diyaarada iyo waxaa habeeyey, wiilal dhalinyaraa oo makiinada saliid lagu shiido sameeyey, system soo saaray, wiil dhalinyaraa oo dabka sidii loo soo saara sameeyey, wiilal dhalinyaraa oo gaaska bahasha lagu shito oo raashinka sameeyey, yaa waa inaan maaragtay gacan qabanaa. Wiil dhalinyaraa oo sameeyey maalinkii neefta loo baahday oo baalkan oo cudurkan dhacayay kolora, baalkan maxuu ahaa dhacay ayaantan magaciisa hadda waan laqaye, yaa oo dadka badanaa u dhimanayeen caaninka maaragtay aada ugu dhinteen. Marka wuxuu sameeyey baalkii neefta ayuu sameeyey. Hase yeeshee Soomaalidu intaa iyo ka badan way samayn lahaayeen, laakiin ninkii samayn lahaa yaa ayay aflagaadeeyeen, ayagana wax ma samaysan karaan oo walaalkooda. Hase yeeshee tiraabo oon kuwaasna ka sameeyey farsamayaqaanadaas walaalaheena oo waddanka horumarin lahaa, ee aan isolated ka dhignay oo aan ceebaynay oo gabdhahayna ma guursan kara aan dhahnay, iyadana barnaamij kale ayaan uga hadli doonaa haddii Alla yidhaaho. Waxaana rajaynayaa haddii Alla yidhaaho in yar baan xanuunsanayaa, marka ducadiina unbaan u baahanahay haddii Alla yidhaaho, ama shacabka Turkiga ha noqoto ama shacabka Soomaaliyeed ha noqoto, ducadiina ayaa anfacayso. Ii soo duceeya haddii Alla yidhaaho. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatun. Anigu magacaygu waxaa weeye
cabdullaahi cilmi dheere ayaa la yidhaahdaa rasho wanaagsan.